and as Aziz Cop key 2020 the door corda red bed matrice 15 key and sanada waxaad ka soo dhaxay muqaddas ciyaartooda xulka gobolka Hawd and bal koobkii gobolada ee dhamaaday wal arkay adiga iyo xulkaagu baa halka ka jirteen koobkii and koobka dhamaaday and maxaad ku xasuusnaan doontaa si maxaad sidee aad Aziz taariikhda ku gelisaa Bismillaahir Rahmaanir Rahiim 2015kii waxaan ku ciyaarinay wareegii gobolada ee uu kala ciyaaray Bariga Galbeed anoo mateliyay ciyaartoydii ku ciyaaray xulka gobolka Dadmareed aanu nasiib u helnayna inaanu furitaanka aanu ku furno lagu furo anigii gobolkii Tagdheer Berigaan nasiibnu yeeshay inaan noqdo ciyaartii goolka horeeyay dhaliyay sanadan aan ka soo dhex muuqanay xulka gobolka Hawd oo nadan nasiib yeeshay inaan noqdo ciyaartii uu horeeyay dhaliyay goolkii uu horeeyay ee furitaanka gobolada ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Soomaaliland koobkan wuxuu ahaa koobkii goboladii hore ka duwanaa dunida ee meel walba laga daawanayay koobkan waxaan ku xasuusnaan doonaa taageerayaal aad u badan waana nagu mahadcelinaya meel walba ay ku sugan yihiin taageerayaashii gobolka Hawd iyo taageerayaashayda sida khaaska aniga ii taageeray Aziz, koobkii dhamaaday iyo koobkii hore aad soo ciyaartay maxaa farqiga aad soran kartaa way u dhexeeyeen ay ku kala duwanaayeen baad ka shakhsiyan soran kartaa hadday noqoto ciyaartoydii dee abaalmarinada la siinayay walowaanina sanadadii hore abaalmarino aan saa u fiican loo bixin sanadkan abaalmarino aad u wanaagsan loo bixiyay ciyaartoydii ku guuleystay abaalmarinada sidoo dhan si leyfa looga daawanayay iyo agabka dhalinyaradu ay ku ciyaaraysay oo ka duwanaa kuwii sanadadii hore lagu ciyaaray ugu dambeyn bulshada caawa meel walba ka daawanaysay cabdi casis qoola ku garanaysaa ee xad kaga tegaysaa meel walba ku sugan yihiin ama noqdaan dadka si shaqsiya ku taageerayay iyo inta magacaaga iyo muuqaagaba garanaysaba cid kastay soo taageertay meel kastay adduunka ka joogeen aad baan ugu mahadcelinayaa dhammaan dadkii daawanayo dhan waxaan si khaas ugu mahadcelinayaa taageerayaashii garoonka noogu yimanayay hadday noqoto waqti hore maalmahan ciyaarnay xilliga duhurka taageerayaashii gobolka Hawd meel kastay joogaan aad baan u salaamayaa